السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صومالي ميل والبو آد جوكتان دلك يدب الدب آد يآد أيان رمتي إذين سلام يا وادي أركان أولالكين وويلكيني وساحبكين وأرديجيني ومحمد شيخ إبراهيم كنياوي ونولح حق الله أنا كنولح رمتي حق الله كنولحي انت انا رمتي باللابن انا ربا ما انت ان تعسيد ديرو مركا وحان اوغو مقع داري وان عافيي انت نولش ايدي دن وحان هل كان رمتي تعسيد مروغله مروغله تيرانيا له ان رمتي اوغا ديرايا انت دمير كودو دنتي انت بين ابورك كش قيستهم قوي كرادسة انت نعيبك ابو ريسة انت مركت ابو ريسة انت نبدد ديدا انت وعي قيل انت ديدا انت ديدا ان ددكا صوماليات اي مسلمين تاه اله ذا الوحر ديدا انت ديدا رنتي ان ودا كان دبلور ديسو انت ديدا جعيلك انت ديدن وذا جركا انت رنتي انسان نمذوذو لمتي ايا رنتي تعسي الدرايا الهي وحان لا يحي هن نوليو مر لبات حصو نوليو كوا اياقا دمير كودا الله نوليو اور كودا نحريس الله قليو قلبي جيبا مذوبا دي وانا الدنبي يدا اي مرول بسمين ياني الهي وحان كبري قلبي يدا الله وحقاجيو إلهي وحليه كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون وحا كون وحا دحليي أو مريري قلبي يضوض ووحا أي هرئي هبين سمينيان أفئي أدن أي كسمينيان إلهي هسوها نونيو انت دتك نولش كدشة انت بين أبورك ودا انت وح جرجرتي فيديو يال جرجرتي فوتوشوب سميسا انت دتك تجسس اي جاسوس نمو اي بساس نمو ادب صعوتا انت دتك بلايد امليغيسا انت دتك نغر اخيانا لما اغن الله سوهنونيو الله سوهنونيو وابتكيني الله سوهنونيو وويلشيني قبدهيني وأباهن هاي الله سوهنونيو مرنب إبليس كعاون مينو إنكار مينو فوقين مينو عين مينو وحول بو أي نو جيستان محايا لي حبيب كينا كسل يا حبيب كينا أيا وحو إنا برايا أخلاق ذا وناكسن أيو إنا برايا إن هذا اللذ اللو وناجيو إن دتك اللو دعيو إساقا إساقا قدس صلى الله عليه وسلم أيا مركي طائف او تغي خديجة مركي دمت امنا خديجة رضي الله عنها او طائف تغي ايا لدغح يي دادكي عدوغ اهابا وحاه اي كسو ديرين وحما قارتادي هوانكي عيالكي بالغو سو ديري كدب باهريره انتي كقالين بيت لغح كالدالين رسولك صلى الله عليه وسلم والا قدي جي والا حنون جي مقالدي بالغا عيدي سدح كيلومتر بنانك مركو تغي اسغو مرغن يا أيا وحا إلهي بري يا أيا ملائك لو سودجي أو ليري وملائكتي بورها يعني عيدا بالسيو وحا ليري ما ركتا قال هذا كنت يحييسي كأرسو وديدي صلى الله عليه وسلم ما إنكاري أيو يري بورها نكره مايو لكن وحان دوني وان أدعيني وقوم كيجي وحبقرا مياني وحان دون يا ابو يري ان دد كان دبر كوده دد مسلمين ودد ان دبر كوده كهلو دد مسلمين او دحيا لا اله الا الله محمد رسول الله او دولك اصلاحنا يا هاجاجيني او دعوه قاده دين تنقاده دد وناكسن بان دبر كوده كربا كوان هدا دحيا مر ولبا والد دلي شكن ياوي ايات انتي الله ان حريستو على شيء غريو في دينيه
marna dhahay shil baabuur buu saaka ku dhintay, mar dabley baa dishay oo dhacday, marna halkaasa maaragta, marna jagaa loo dhiibay, marna dawladdiya oo maaragta shaqaalaysiisay. Yaa kuwa dhahaya ee been abuurka wada oo aanan harsanaynin, waan idin cafiyey. Allah idin soo hanuuniyo, Allah idin soo hanuuniyo. Laakiin waxaad ogaataan fadhiga aad fadhidaan, uurkiina mariidka ah, qalinka aad qoraysaan, waxa aad jarjaraysaan, fidinta aad fidinaysaan, waxaad ogaataan waa dembiye la socda. Teeda kale dadka aad leedihiin sii sheegareeya, eeg dembiga inta been abuur la sameeyo, qof nool la dilo ayaa la leeyahay sii sheegareeya. Haa, sii sheegareeya, Allah u naxariistay shaqkeenyaagu wuu dhintay. Sii sheegareeya la leeyahay, sheegareyntaasow ma ogid dadka xumida wada ee Ibliiska shayaadiintu way badan yihiin, waa lagu sii fidinayaa beentaadiiba adduunyada geesaheedii daafaheeda la geynayaa, kadibna hadhow waad dhimanaysaa adiga. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, marka aad dhimatid ilaa la noolaan maayee. Intii beentaada la gaarsiiyey ee adigu aad amartay ee sheegaree aad tidhi, intaasoo dhan baa cadaabkii qabriga kugu imanaya, sow ma ogid. Laa ilaaha illa Allah. Talow ma jahli baa mise qabiil baa qabyaalad baa meesha na gaarsiisay? Yaa war ani maxaan idinka sameeyey? Yaa aniga maxaan idinka sameeyey? War ma waxaanan ahayn ilaahay ha laga baqo dalkeennii aan dhisanno? Yaa waxaanan ahayn, miyaan iri anugu? Yaa war aniga jagana ma doonayo, jaga maanta laygu colaadiyo ma hayo, dowladna uma shaqeeyo umana shaqayn dooni inta aan noolahay, bal dowlad iska dhaafay insaan oo dhan u shaqayn maayo. Waa insaani ogow, insaan oo dhan u shaqayn maayo. Ilaahay baan u shaqaynayaa, ilaahay baan u shaqaynayaa, dacwadaasaan ka shaqaynayaa. Balliguu cannii walow aaya, taasaa igu filan, iga gaarsiiya xaggayga. Aayad ba allaha ka dhigee ummadda gaarsiiya, taasaan anigu ku noolahay, kuna noolaanayaa, kuna dhimanayaa, ilaahay igu soo saarayaa. Gaarsiinta inta yar ee aan garanayo, cilmi badan ma aqaan, laakiin inta yar ee aan garanaya ayaan dadka aanan garanayninna gaarsiinayaa, inta kalena aan dardaaran uga dhigayaa. Intaasuu ilaahay igu ogyahay. Laakiin waxaad ogaataan, yaa anugu gaari layguma ilaaliyo, qorina layguma ilaaliyo, wallaahi gaali bullet proofan laygu ilaalinin, suba garan. Laakiin waxaad ogaataan gaad haye ayaan haystaa anugu, hal gaad haye ayaan haystaa, waana alle, waa allaha meel walba, yaa i arkaya, ee ila jooga, ee ila socda, ee aanan ifaaruqaynin, harhar iyo habeen i garab taagan. Yaa ilaahayna uu leeyahay, fallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu raaximiin. Aynu tala saaranno tawakkal cala alxayi aladii laa yamuut. Yaa tala saarta allah aanan dhimanaynin, ilaahay baa wax ilaaliya ugu filan. Insaan waxba ma ilaalin karaayo, ilaahuun waxba kaaga baahneen, mushahar kaaga baahneen, awood le ku difaaci karaaya, meel walba kugu ilaalin karaaya. Yaa soo ma garan, ilaahaasaa aniga garab ii ah, ilaahaasaan u socdaa, ilaahaasaan reerkaygii uga soo tegay, ilaahaasaan u noolahay, u fadhiyaa, u joogaa, u qaylinayaa, u gaajoonayaa, u oomayaa. Sheekh Kenyaawi baa la siiyey, maaragtaayey jago la siiyey, madaxweynaa laga dhigay, wasiir baa laga dhigay, xildhibaan baa laga dhigay, la taliyo wasiir al-awqaaf baa laga dhigay. Waxaa dacwadayda joojin mayso, ujeeddada ka dambaysana waan garanayaa, aniga iyo shacabka Soomaaliyeed ee khayrka jecel, ee aan wacyigelinta u wado, ee aan nafafyaalkooda dhisayo, wehelkii walaalka aan u ahay ayaa nala kala goynayaa. Laakiin waxaa ilaahay mahaddii ah ummadda Soomaaliyeed in ay kala barteen kan anfacaya iyo kan dhibaya, inay maanta kala barteen ka walaalkooda ee u wanaagsan iyo kan cadowgooda ah ee dhibaya. Yaa inay maanta kala garanayaan. Beenahan la fidinayana marka aan akhriyo commentiska, tala iga fidinaya aniga commentiska iyo faallada markaan akhriyo, boqolkiiba sagaashan iyo sagaal iyo weliba bar anay ila jiraan oo ay difaacayaan. Soomaalay, inta i difaacaysa xaqa difaacaysa, ilaahay waxaan ka baryay, allah idin la jiro, allah idin ammaan yeelo, rasaaqda ha idin waasiciyo, caafimaad allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay sida rasuulka loo difaaci jiray,
dhalinyaradu u difaacayeen yaa dadkii difaacayay diinta ee rasuulka u dhowr adeegay hareeraha ka taagnaa mar walba garabkiisa ahaa yaa ayaad ii noqoteene soomaalay dadkaa meesha ay tageen iyo jannaadka ay tageen ayaan ilaahay idinkaga baryayaa qof walboo xaqa difaaca qof walboo xaqa difaaca dulmiga celiya ilaahay waxaan ka baryey yaa cimrigiisa cibaado inuu ku dheereeyo ammaan gel nabadgelyo ilaahay siiyo caafimaad ilaahay adduunkan uu ku nooleeyo shar uu ka qabto khayrka ilaahay u horseedo jannaad maca alxabiib ilaa dacwaynuu wadnaaye maca alxabiib inuu ilaahay jannadiisii geeyo walaalayaal khayrka ayn la jirno daa'iman khayrka aan la jirno tacsidii ayaan 1,100 jeer dirayaa mar kale waxaana u tacsiyeynayaa oo aan dhahayaa innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun dadka damiirkoodii dhintay allaha u naxariisto naxariis allaha geliyo allaha u nooleeyo dadka damiirkoodii dhintay dadka gacantoodii dhimatay ee shar maahane aan khayr qoraynin dadka indhahoodii dhinteen shar iyo foolxumo iyo fuxshi maahane aan wax kale eegeynin dadka qalbiyadoodu dhinteen sharta un sheegaraynaya allaha nooleeyo allaha nooleeyo waa dad dhintay allaha nooleeyo waa walaalihiina allaha nooleeyo ha loo duceeyo yaan la inkaarin dad baa inkaarayo aan arkaye walaalihiina yaynaan inkaarin rasuulku wax ma inkaari jirin rasuulku ma qaylin jirin rasuulka ibliiska dadka ay garab uguma noqon jirin dadkan maanta hunguri baa haya intaa ayaa hunguri laga raadinayaa waa xaaraan hunguri laga raadinaya waxaa runtii ay tan isoo xusuusinaysaa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam marka uu leeyahay saacaddu iman mayso ilaa oo qiyaamuhu dhici maayo ilaa dadku ay uga timaado ama uu uga yimaado runtii maalin yaa maalin ama zaman ilaa uu uga yimaado ay gacanta u taagan tahay oo uun leeyahay isii oo uu soo dhifanayo laakiin uusan u kala aaba yeelaynin waxa uu helayo gacantiisu qabanayso ma xalaal baa mise waa xaaraan ha xalaal iyo xaaraan maalin aan loo kala eegeynin wararkan oo dhan youtube baa la gelinayaa oo been abuurka ah wararka youtube-ka lacag looga raadsanayaa waa maro maanta teleefoonkayga saaka ilaa haddaa la isoo wacayaa ummaddii oo dhan qaar baa ooyaya oo dhahaya sheekhii ma nool yahay sheekhii baa la dilay inta murugta aad geliseen bal fiiriyo walaalayaal yaa wardam naxariistii maxaa idinka qaaday yaa maxaa idinka qaaday xataa xayawaanada isu naxariista insaanka iska dhaafe maxaa naxariista idinka qaaday qalbiyadiinii maxaa dilay maxaa dilay ilaa iyo xad intan maxaa dilay yaa maxaa dilay bal inta nacayb aad abuurteen eega inta walaal iyo dad axbaabah oo wanaagsan khayr wadayaal ah sama wadayaal ah muxsiniin ah uurkooda inta farxad inta aad nacaybka iyo karaahiyada gelisa inta aad murugta geliseen eega anigu qalbigayga wax geli maayo anoona isfaalinaynin ilaahay baa qalbi weyn isiiyey ilaahay baa qalbi weyn isiiyey runtii waa waxaan la qaylinaya aan ugu duceynaya dadka i dhibaya ya aniga runtii haddaad leedihiin ha laga caraysiiyo hadalo xunxun ha ku hadlee anigu caroon maayo caroon maayo aniga waan idiin ducaynayaa mar walbana waa idiin ducaynayaa laakiin waxaan tacsi u dirayaa dadka damiirkoodu dhintay ayaan tacsi u dirayaa afkiinana ku dhiman maayo aniga ilaahay baa wax dila saacad baan leeyahay saacaddaasna daqiiqad ka hormari maayo daqiiqadna kadib mari maayo taas ayaan sugayaa ilaahay baana ixifdinaya laakiin ilaaliya qalbiyadiina ummadda murugta aad gelinaysaane malaayiinta ah tan waa dembi waa wax idinka haraya haddaad dhimataan fiidiyoyaalkan iyo waraaqahan aad qorteen tacsidan baase aad sawirada meelaha dhigteen waxaan qurunkee aad jarjarteen waxaasoo dhan waa wax idinka haraya waa wax idinka haraya waa wax hadhow dembigeedii ilaahay qabriga idinkugu keenayo qabriga ilaahay idinku cadaabayo iska ilaaliya war noogu filan dembiyo noogu filan inta malaa'igtu qorayso yaynaan gacmaheenna ku qoranin yaynaan afkeenna ku duubin fiidiyoyaalkan qurunka ah aad duubaysaan iyo dadkan dilka aad ma aragtaay waa dhinteen aad leedihiin tacsidan beentay aad qoraysaan ummadda aad fuxshiga ku fidinaysaan ilaahay raalli kama aha war ilaahay raalli kama aha ilaahay raalli kama aha waqtigu waa dhow yahay
قف البو لمنيا والإلهي على جبقه إلهي على جبقه إلهي على جبقه أنا يقول إيمان ميسان وحنا نصيحة هاي نصيحة نذين هيا أدى رنت إذين جعلها إذن كو كالمين ما يو إبليس إلهي الله جبقه ومدن صدق كسنة لبنة إلهي الله جبقه أنا وحكى لأمانا إيمان أنا وعي جلين كأحد وأنا كتجايا وحجانا أمانا إيمان وكل عليا مر والبا إلهي وحيسي جو iyo wuxuu isiiyay maaragtayay minbar oo aan ka duulo umada ka wacyi geliyo ka dhisana fafka ayuu ilaahay isiiyay dacwadaas aan u jooga aniga iyadaan ku noolaanaya iyadaan ku dhimanaya iyadaan ilaahay maaragtayay aan ka baryaaya macal xabiib sayid duca inuu ilaahay igu soo saaro anigoo gaal iyo muslim la hadli karaaya anigoo madow iyo cadaan la hadli karaaya anigoo carab iyo cajam la hadli karaaya شهادة الآن لحظة كرايا أنا لا يجو هاي سنين مل عريري أنا نهين واسعة أنا ففك بسايا يا مل مشهار يرسك دافع عن جنات جنات هليو أنا جو أركيا مل عريري ورسياسة دان إذن كيبا عريري إذن جلسي إذن كيبا معركة سياسة دان كل بنتي إذن كيبا كهشين لا إذن كيبا إذن قاضي لا ضحي حد يجوي ريسان أنا جا مل حن أن حد يلج عشين مال وناكسن بان إذا لجعلها خير بان إذا لجعلها وناك بان إذا لجعلها دعوان إذا لجعلها وناك قول في ذي حميد ولا ريبان إذا لجعلها لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه الله يا إيمان كيسو إنسان كتام من نغضو مبوح سمو إلا كالجعل هذا ولالكي وحا إساق نفس الدي سلجعلية أنا قوة حنجعلها إن له الشيو إن محافظ معارضه الشيان إن أن أرك يجو قلب جوده هل يهي يجو إيش السلام يا إيش لقى ذين يا كونا معارضين كونا محافظين كونا تلين يا كونا لا تلين يا أو ما ركت هاي توسين يا سوما أن سحين يا أي أنا جو جعل هاي وحن جعل هاي ليجنا لدادين إن أن قرح لصمين كوا قرح صمينيا ليق دادنيا بلا يد ملايا وويل شينية وحن جعلها إن أي دتك صار إحجالان إن أي جريه كصار نقضان إن أي ماركاية مدارس تي كصار نقضان إن أي وعي جلنتي كصار نقضان إن تي نفف دلي لهاين إن أي نفف لسان تاسان خير بدن هنتي إن وحل الدلو وحاك خير بدن إن وحل النوليو أياك خير بدن مركا تاسن أنو جعلها وحن إذا لجعلها نواتها تاسويا وردتك خيرك لجعل هذا نبي يدي بعدها إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وحك للدون ما يوحن لقى لنيا وإنا وحاجيو ها إنسانك وإنه وحاجيا وحفس هذننا أيال يري مركا رعلي هذا وعد أمان سوء فريسان لكن كليا وحن سوء فريستي إن أن إذن شيغون وآدي أركتان إن أن مانت النولهي تاريخ واسد حميا مسا افر ما قان مانتا واربعه ويان انت سو تعسيا ساكن لو تعسيا لسو جليي مر والد ليليري مر شيل بو كو دنتي ليري الهي با واحد لا مركا وحان او سو غلي او ان ايدين هور ايميد ان ان تعسي او ديرو ددك دمير كودو دنتي ددك بين ابورك مانتا او فديا ددك انن الهي يا رسول كيسا انا وركودا مقلينين يا إبليس كأنوغل أدك رارعين يا كوا إن أن أتعسيي أيان هنتي أصوى قليك وحاد أغاتان وحوال بو لا يغفي ديو وروال بو آن لا يحي وروال بو آن لا يحي هول قلو عيو وحاد أغاتان وحبئيك قادمي سي إلهي با أجر إغسيني ودي شقين إيسان هنتي ودي شقين إيسان هل آيان إذي شاقو هل في ديو هنتي وركن هلا في ذيو ور والبو آن لي هلا قلعيو وح والدل والبو لا يدلو تعسي والبو بين ولا يدلو واحد أوقاتان أجر كذا وحن هليا انت لا في ذيو انت أي قادو في ذي مركا لليه معنى هذا حوى الشيخ أجر كهلو كرديو ويان أنقون الدم بيقى أن بتسنى ويان الله أيقى إلهي إن أجعل ياهي وحان كقرتي يا ما أنت مقال الذي ما هاني ميل والبوس ومالي جوكت أنا ليه حد لايا
oo la leeyahay qaar ka murugsanay qaar ka faraxsanba la leeyahay sheekhii baa dhintay alla qaarna u yahay laakiin waxaad ogaataan intaa ruuxa ay gaadhay ajirkeedii baan helayaa ilaahay soo ima jecla yaa dadka waxaan fidinayana hunguri yar iyo laba gini iyo laba dollar ha ka helaano youtube-ka ha ka qaataano xaaraan oo lagu gubayo yaa laakiin waxaad ogaataan inta ay gaadhay beenta yaa waxaad ogaataan dembigeedii bay leeyihiin anna ajirkeedii baan helayaa fidiya fidiya ha sheegareeya been walboo la gooyo sheegareeya kenyaba madaxweynaa laga dhigay sheegareeya waxaa iigu sii darneed yaa waxaa iigu darneed waxaa la yidhi shaqada la siiyey sheekh kenyaawi ee awqaafta laga siiyey ku ekaan mayso xamar keliya bal hadduu qaahiro tago eeg qaahiro meel beenta la iiga sii horraysiinayo eeg haddii qaahiro uu tago halkaa waxaa ay siinaysaa inuu ka sii wadan kara hawsha hadduu ameerika iyo kanada taga inuu sii shaqayn karaayo waa garanaysaan maxaa la joojinayaa in marka aan meelahaa tago oo aan doono inaan walaalahay la hadlo yaa in la ii arko in dowlad ay isoo dirsatay eeg meesha laga sii fikiraayo laa ilaaha ila allah laa ilaaha ila allah war dacwadan ma joogsanaysa wallaahi waa noloshayda wallaahi baan ku dhaartay arday baan ahay runtii cidaan u shaqeeya male wallaahi dacwada waa noloshayda dacwada waa shidaalkayga dacwadu waa cunnadayda dacwadu waa cabitaankayga waa harsiinyadayda waa jiifkayga iyo jooggayga weeyaan waa noloshayda oo dhan dhiiggayga oo dhanaa wada wallaahi dacwo ah wallaah haddaan hal ruux la fariisto hal ruux haddaan la istaago haddaan guri tago makhaayad haddaan tago meel walbo aan tago afkayga waxaan dacwo ahayn oo ilaahay wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi aanan ahayn laga maqli maayo waa inta aan ballanta u qaaday ilaahay ilaahayna wuxuu leeyahay waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula ballamaha waa in la oofiyaa yaa ballamaha waa in la oofiyaa marka dacaayad yar oo mid caada qaata ah dhooni raaca oo calooshii u shaqaystaa oo youtube-ka uu wax kaga rabo inuu ka qaato yaa waxaa waaye dacwadeeda ma istaajin karta ma istaajin karta waxaan ka codsanayaa dadweynaha soomaaliyeed geeridaa laydin soo gaarsiiyey ma jecli walaalahay baa tihiine murugtaa qalbigana la geliyey ka raalli ahaada anaa idinka raalli gelinaya ka raalli ahaada allaha idan barakeeyo allaha idan dhowro saad iigu dadaasheen garabkayga u istaagteen soomaaliya dal ii dibadba yar ii weyn culimi iyo caamo ilaahay waxaan ka baryay saad ii garab istaagteen ruuxulqudus allaha idin garab istaajiyo ilaahay haydin difaaco sidaad ii difaacdeen ii garab gasheen allaha idin difaaco noloshiina allaha hagaajiyo cimrigiina allaha dheereeyo dhagar qabayaalka allaha idinka ilaaliyo inkaar qabayaalka allaha idinka ilaaliyo been abuurka allaha idinka ilaaliyo ilaahay waxaan ka baryay dalkeenna hooyo ilaahay ammaankiisii ha soo celiyo ilaahay ammaankiisii ha soo celiyo ilaahay nabaddiisii ha soo celiyo muxaafidi mucaarad ilaahay ha heshiisiiyo waa abtiyaalladay waa adeeraday waa walaalahay waa asxaabtaydii waa jaarkaygii waa dadkaygii labaduba waa jeclahay muxaafidi mucaarad waa ku celceliyaaye warar xun mahma layga fidiyo wararkayga loo qalloociyo ilaahay waxaan ka baryayaa ilaahay labaduba ha dhowro labadooda ha heshiisiiyo ilaahay qalbiyadooda burcad haysu mariyo ilaahay qalbi keliya ha ka yeelo kuwa heshiiya isgacan qaada ilaahay ha ka yeelo kuwa wada shaqeeya alla ha ka yeelo maslaxadda ummaddan dhammaantood waa mas-uuliyiin waa la weydiinayaa xilkay u dhaarteene ilaahay ha ka yeelo kuwa xilkoodii ka soo baxa kuwa hufan nafsadooda nadiifa qalbiyo waasaca leh alla ha ka yeelo aad baan idiin jeclahay soomaaliya muxaafidkeena mucaaradkeena ciidamadiina iyo shacabkiina aad baan idiin jeclahay waxaan kale oo aan runtii idinka codsanaya waxaan idinka codsanaya militariga ilaahay waxaan oga baryay ilaahay ha hagaajiyo ilaahay irsaaqdooda ha waasiciyo waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ah dadka militariga ah fiiro gaara ha siiso xoogga dalka soomaaliyeed ciidamada qalabka sida fiiro gaara ha siiso mishahaarkooda ha loo dadaalo
بقول بقول واحترم يسي هلو كرديون دادك لعاقها كمانانك قادنية هل له هشيو هل له هدلو وحلوغة قويو ملتريغة هل صارو ملتريغة قرحدة اي تاقيهين قبوغة اي جوغان ريرها اي كمقيهين هلكا اي الالينيان دفاع اي كجران عيار ماها إلهي با مركور ديقي كرا دولد هدد داشو دادك هل هذا شو هذا هيل إيهو بباها أوقا شو مشاهر كودة هل لو كرنيو مشاهر كودة انت لو كرنين كرا مشاهر كودة نيان لغا داهينين أكاونت يدو ده هل لو غشو بش انتاني دمانين زاد كودة هل لغا ورهيو زاد كودة هل لغا ورهيو أمان آنان إلهي كسو كي ملتاريغ أهين ما هاي ستان هداد مدحتيين waxa idan dhowraya ee aad ku jiiftaan waa askariga taagan waxaad wax ku cunaysaan waa askariga taagan waxaad ku fadhiidaan waa askariga taagan waxaad ku shaqeynaysaan waa askariga taagan waxaad indha mugood ku seexanaysaan waa askariga taagan ka hal ilaaliyo ammaankiisa hal loo ilaaliyo irsaaqdiisa hal ilaaliyo mishaarkiisa zaadkiisa hal loo dhowro yaan marnaba gorgortan yuunan gelin yaanu gorgortan gelin daahid yuunan gelin reerahooda ha laga warqabo war dadka $100 wax uma taraysay reerahooda ha laga warqabo oo awlaadooda ha laga warqabo iskuuladoodii waxbarashadooda ha laga warqabo guryahoodii ijaarkooda militariga ha laga warqabo teeda kale shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan 10 iyo 7 degmo ee xamar ay ka kooban tahay ee hadda ay ma aragtay ay ka shaqeynayaan militarigana waxaan idan ka baryaya militariga runtii waa kuwa aynu ku jiifnayno ku soconayno ku ledneyno ku shaqeynayne biyaha ha loo geeyo biyaha ha loo geeyo raashinka ha loo geeyo haddii xaafadaha idan kugu yimaadaan ha la soo dhaweeyo war biyahooda ha la ilaaliyo oo biyaha loo geeyo oo ha la waraabiyo kuraas ha la siiyo ha lala hawlgalo waxay qabanayaan ha la ma aragtay ha la caawiyo militariga wixii raashin u geyn kara ha u geeyo wixii baabuur siin kara ku qaadi kara ha ku qaadaana waxaan rabnaa shacabka iyo militariga inay runtii wada shaqeeyaan maxaa yeelay waa kuwa ammaankeena ilaahay kasoo ka ilaalinaya anigu waan ka tagayaa beri waa idinka tagayaa aniga laakiin cidda haraysa xamar ku haraysa waa idinka iyo militariga war qalbiyada hal isu xaaro war qalbiyada hal isu xaaro beenbeenta ha la dhaafo warar beenbeenta ummadaha la isku diray qalbiyadooda la hadlaynaya war waxaa waa dembi war dembi war wallahi saan u qaylinaya halkaasaan ka go'ay saddex bilood baan sidaa u qaylinayaa laakiin waxaad ogaataan ilaahay baan ajar kaga raadsan rasuulkeena dhihi jiray sallallahu calayhi wasallam ilaahay dhehla leeyahay aayad qur'aana قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد أك واحد ترى هذا وأنا أقول حبيبي كدوني مايو وحن وناجي أنوض خير كأنوض وعي قلنت أنوض برارو جنتا آيات كان يحاديثا وإذن كيسكاله إذن كاكو انتفاعية إذن كي وحيدين تريس سا إذن كإلهي معركتا إذن كبت باذنا يا لكن أجر إذن ويديسا ما يه أجر كي إلهي بان ويديسنا يا الله يا قفك إلهي أشقيا والله إناني إلحن أركين إيو أقاد التاعنقا حاوعي إلهي واك أرهيو والله حديثك وياني والله إلهي رسولك وليه صلى الله عليه وسلم رسولك أرهي والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه يا إلهي وحوك هالمين يا إلهي وحوك قرقاريا إلهي وحو دوريا إلهي وحو حوجنيا قفك ولا له أقرقارا قفك ولا له ما أركتاي وحو قبتا قفك ولا لك قرب استاقا قفك ولا لك عاوية وراس عاونه ورا الدنيا حمى الوجرة أمان حمى الوجرة قاجي عذور إبلاي أبار بالوجرة ورا إلهي أن وحكرات سنو ورا إلهي أن وحكرات سنو إبليس كان سكئلا لنو أدبان إذن سلاميا أدبان إذن سلاميا وحايق دردارنا waxaa iga dardaarana dadka wararka xun qoraya yaan la inkaarin yaan la fogeynin yaan la iblis yaan lagu caawinin yaan la fogeynin ha loo duceeyo war waa wiilasheeni waxa nolosha nagu dilayay u duceeya war u duceeya war edeylkeen waxaanu rabnaa maanta oo kale xaaladan adag inaynu hooyo noqonaa la doonayaa hooyo inaan noqonno ayaa la doonayaa hooyada naxariis ba ilaahay wadeecay yeelay yaa naxariistiyaana inaga tegin ha la joojiyo cayda ha la joojiyo yaa dadka waxa xun qoraya yaan la caayin dadka wararka qalloocinaya yaan la caayin
dadka ma aragtay dhibaya yaan la inkaarin, xataa kuwa qarxinaya ee balaayada maleegaya yaan la inkaarin. War ha loo duceeyo, war ha loo duceeyo, yaa ha loo duceeyo. Waynu baaba'nay adduunkaynu ka tirtiranay, yaa oo aan ka tirtiranay. War aan isu duceyno, aan isu duceyno. Ducada adduunka iyo aakhira lagu guulaystaaye. Aad iyo aad baan runta idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Waan noolahay, wararkaa beenta ahna waxba kama jiraan. Waa kan aakhira kama soo hadlahay, adduunyaa ka soo hadlaya. Waa magaaladii Muqdisho. Ilaahay Muqdisho nabadeedii ha soo celiyo, Muqdisho kala dambeynteedii ha soo celiyo. Waxaan aad u jeclaan lahaa Muqdisho layska lugaynaya oo aan askar dhex soconin, Muqdisho checkpoints aanan lahayn, Muqdisho la dalxiisayo in aan arko. Xamarey, xamareydii horaan rabaa inaan arko. Aynu idaylkeen gacmaha isqabsanno, aan dadaalno, aan u ducayno. Intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa. Astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'ir. Wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Telefoona ii soo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.